dhageysan cidna dhageysanayo anta wala mid dadka aanu qof gaala mihi wa ogahay dadka qaar ilaahay u xar bay soo qoreen iyo qof bin aadana ah laakiin ma marka qaar waxa jirtaa de aan control karin kala ani dadka waxa ahay marka xogaa xaaladu jixjeexaan inay ooy ina ooyo ma ahan iskal kuma nifisaayo waxa laha TikTok gabarka soo galo oo ilinta ugu dhigta ma ooyin karo marka qaar waxa iskaraba inaan live soo galo umadaas ma aqaan sababta live ku soo galay laakiin waxaan ma aqaan waxba ay wada igitan weyn baa wada walaal live ka anba ma jecelina meeshan ka ooyo fahmisa laakiin waxa arkay anoo live ka dhaxtaagan oo ooyinaya hal mar hadhow marka ka baxana waa wixii marka arko waa dhibsanaya telka dadka wax duuba aan ka yaab maxay dadka ka duuban walaal ilaahay ka cabsado naga daayo waxa duubaysan qofku markuu faraxsan yahay marka habiga ahay ma duubtaan caab marka ooyinaya iga duubanaysan xagaadii wadan xaniga si walaal iga xishoodade qofku markuu faraxsan yahay oo shaxshax yahay oo qurux ka muuqata la duubay qof stress yahay maxaa ka duwanaysan ka warwareejinaysa codkeena ma naga soo horbaxay adduunka anuu codkayga ina maqlaa oo naxbaa ma wada dadka ii dhigaystaan dulqaadki waa ka batay ilaahay u ziyad amin daawani dhigaysanaysan walaal waa dhibaato sentiin afaanta ilaahay dulqaadka in ii ziyadiyo nolosha adagna waa laga baxayaa walaal qofna kuma waaro waxaan waa maalmo yar oo kooban anigu unbaa samri la oo binaadan ah ma ahane waxaa dhici kartaba maxaa lahaa sanadka cusub intaan la gaarinba inuu ilaahay faraj ii furo ma fahantay laakiin binaadanku dee samir ma lahan iyo dulqaadtoona waa xoogaa waa iska wax walba inaad degdeg ku helnaa rabnaa ma fahantay wax walba degdegna adduunkan wax lagu helo ma jirto wax walba in loo samro weyaan takale ilmaha naag baa daahi soo qortay qofkii waalidkiisa caasi ku noqo maxay tir qofkii waalidkiisa hee waxaas ayaa ku sameeyay ilmihiisa ka carra ilmaha yarka way garan waayadii baa si kale u fasirteen haddii ay garan waayay ilmaha dhib ma laha walaal takale aan ilmahayga haday caasi u noqdaan iyo haday baari u noqdaan ba ayaga u taala markay weynaadaan wax li waxay rabaan ha noqdaan walaal laakiin muhiimada waxa waay markay yar yihiin ha ka harin ilmahaaga daba soco ooy u silic urafaad dadka oo dhan akugu caayaan sida aniga i haysato kale laakiin ha ka harin daba taagno intay nafta kaa baxayso ku duldhimo aa ka tegin haddaa ka tagtid laakiin abiga khaldan ana haday caasi noqdaan iyo haday baari noqdaan ma kala jecli qofku markuu weynaado caqli leeyahay oo garaadkiisa ka soconayo suu doonaha yeelada igaal waxbiga ma gelin laakiin maanta kama harayo haddaan doono aan ku duldhinto waa daba taagna haddaa doona aan waasho kama haray laakiin intaan dhaho gaal baa iga haysta weliba anoo xoog layga qaadanaya ilmahayga aan arkayo aanan awoodin laakiin kama haray waa daba taagnaanaya taasaan u aqaanaa hooyada saxda waa tan u uydo u silicdo u dullooda taas baa la dhaha hooyo waxay dhegta kama qasheen waalidku xaq biniaadanka waalidka haduu xaq leeya ilmuhuna xaq buu leeyahay walaalla ilmaha ma ayba miyaa lagu siiyo lagu dhaasaa doonta ka yar ilaahay masaasuu ku yiri no ilaahay wuxuu ku yiri owlaadan dee adaa mas-uulka ah si wanaagsan u tarbiya aakhirana waa lagu weydiinayaa ma fahanti laakiin waalid baa xaq le waalid baa xaq le baa adduunyada waxa soomaalida keliya unbaa waxay waalid baa xaq le unbay maqleen walaalla ilmuhuba xaq buu leeyahay ilmaha xaq buu leeyahay walaal ilmuhu ma ahan muxuu ahaa dharaa suuqa kasoo gadatay waa qof bini aadan oo adigu aa dhashay kumuu dhihin dee idhal micid baa ku tiri anugu maanta ilmahayga imay dhihin dee caaishayna dhal oo hooyo naga dhig hooyo noqo oo annagana dhal oo adduunkana ken imaysan dhihin anaa doortay aniga lugahayga intaas saa u kala qaaday ilmahaas dhaldhalay rabitaankaygaan ku dhalay inaa maanta xumeeyana waa qalad dee soo anugu maan keenin adduunka waa inaa dee mas-uuliyaddu ilaahay saara waa inaan ka soo baxaa ma fahantay laakiin intaa maanta xumeeya haddaan dhaho biritoole ilmahaygii baa saa noo anaa qaldan hadduu fakiyu idhoo xitaa waxaan leeyahay waa saxantahay ma fahantay walaal waalid baa xaq leh owlaaduba xaq bay leedahay haddiina ogeen walaal la dee orda diinta ku laabta haddaad gaalo tihiinna noo sharaxa dee laakiin annaga aana la soo hortaagnaana waalidka xaq bo ilmuhuba xaq bay leeyihin walaal yaa kugu yiri ilmaha xaq ma laha diinta ku tiri waa tee yaa bal ilmahaaga waxaa arid ku samee ilaahay inuu ku cafiyo uu ku daayo wallaahi waa lagaa jarayaa aakhiro sheeka haysaane ma fahanteen hooyadu xaq bay leedahay owlaaduna xaq bay leedahay aabuhuna xaq buu leeyahay owlaaduna xaq bay leedahay qof walbana waajibkiisa waa inuu ka soo baxaa
فهمتين بارتيني هادين فهمين دي ولا اللي جاهل باتهين أرض الدين تا مسمى تقانان قيبت هو يضا أم باك براتين ميا قيبت أو وارد كإلمهانا صوبرت ولا الهدين أقون دب ولابت وحبرشاد كل لابت قيبت عرورتنا وينا براتان أي ليهين ما بانت أولاد حقودنا برت ولا هدينا أقون ما دام عاد وبطشين هدينا دلنا أطلي دونتان وينا أوقاتان وارد كحق أولي حيوات قانا إلما حقو لي هين وينا برتان ما فانتين برت مركا بل ما أنت انتا المدشيد كالأقاق بروحو كدهان إلى السوو ذاك شيكا هيسان والله حتى هذا كرسانين المهاج على الوكريو ما أنتي أكل أنا إلمان دلت سلاهن هديان أوجست هو يضي أم با ولا شيء هدان أوجستو أو أنا وسكبه يعني دنا هاي جرعة ما يلكل تجو المها مركو وين هذا لعل هدي أن صو ديب أصو لابتون هو ده هو يضي بق هو يضع بنا هاي أم با أنا سو هل تجري مر والبقف ككرسان بيجت عليا مر والب إنه هو أسوق أق إنا أعطى الشيء لكن قف ككريه بق مر والبوارد ونقنا إلما مر والبقف كاسم بورا بق قلبي مر والبقف كاسم بق كتيرة ما فهمتين ولا ليالا وأنا مهمة ده أصلاً قل ما أقاو حيهات بس كسافرت هذا لايف كييجا حانو هذا لأن الشيء دي يا رومي هن لك واش شيء إلى آخره كديجو صادون تانا وفسرت أحدون تانا كصاد القرى مبين تنا I don't care أدي على الله دوبي كسوى ذا قرى ولا ليالا العاسي ويا عايش يا سواها يا حي بدلعي أم عاسي عاسي أنا هرابني يقول شيء قبيه جامي ياش عاسي قاها ضدك عاسي ياش هو جامي هو ذاني قاها يا حي بدلكره يا إذا حي يبدي لي كرتملها إذا حي يبدي لي كرتملها غيرين كرتان لي إذا نقول يا دالين دم بيجي أنا قاتم حاجة جديدة أنا يحب لكن أنا حاني شيء يا مرة والبيل ما هي أنا كده اللي مني أم بعو أيو أم بعو برارتي كم هريو برينا وأركنا بروحين نقدان إلى قيرك ليجي مركي وين أنا وسقي يا حين نقدان كم أنا هريو خلاص إيه صحنا ودبتها جناني يا مرة والبنا أيها صحنانيا قري قردرة بأيها صحن هل مالين كمن قاقية دمتي إذا مراعني وانت قرانو عندنا مقنعني يا الله أنت يا بني آدم كان كأيد بيلي ومحاني يا قنعني بس عندنا قنعني من جرت لكن أنا فكر كي يا كالله يا خف رأيي لبا فكر بالي يا مفانت رأيي يا كهالله يا قف كستنا رأيي سوكهال ذكرى ونورمال دبو ما أركاني